kubtan waa kal shaale waa kan kal hore kumana qofay ku nafwaayeen markale waa kabin xoola daaqina xurfiga baligan oo aan ku yahay markale waa meel mugyo macna weyn ku leh taariikhda facaweyn ee Soomaalida 10 km oo isigu jiray safar qurux badan oo raaxo leh ugu dambeeytii waxaan soo gaarnay kal shaale oo ah baliga guunka ee caanka oo taariikhda facaweyn Soomaalida dhexdeeda ku dhexle deegaanada soo sanaga yacna si gaar ah xus iyo xasuus gaar ah ku dhexle hadaba waxaanu in badan soo soconaba oo deegaano qurux badan oo aad soo daawataanba ugu dambeeytii waxaanu soo gundhiganay baliga kal shaale inta barnaamijka dhexdiisa ayaad warbixino badan iyo sidoo kale bilicda deegaanka iyo barnaamijkii bara dalkaaga si toos ah uga daawan doonta baliga kal shaale marka laga yimaado magaca guunka uu leeyahay si gaar ah waxaa ku dhex yaalla geedkan iga dambeeya oo loo yaqaano oo goobta oo isagu si gaar ah isaguna caan ugu sii yahay daawadeed wana lama
dadka aad u daneeya ee dalka jooga ee ka tagay dalka oo ciidan hooyo u dhashay way maatay yihiin waana ognahay macnaha dad inta dadka u daneysa anigu geeli baana joogay marka waxa weeye waxyaabo badan baa laga soo maray oo xusuus dheer buu leeyahay waxaan aad u daneeyaa wiilal Muuse Cabdihayme iyo Cabdirashid Cagaweyne oo ayaabaha ka mid ah noogu yimid baa anoo geela jooga bariga galkiisa waa war meesha isaga baa halkaan anoo yar baan ugu dambeysay Cabdirashid marka wuxuu ii sheegay maalintii ayna baabuurna jidhay oo ahayd sideetan iyo afartii niman SL ahaa ayna mareen oo aad noo gabagabeeyeen rasuuladeeru balguma balagiiba waxaan ku way isagii marka waxa weeye waxaad mahadsan tihiin safarkan loo yimid oo dhalinyarada aad baan u samaynayaa iyo idiga marka taariikh waxaan ka hayaa taariikhda bala muso maray waxa weeye anigu waxaan ku jiray guriga imka qoydeen muqdo ee bariga galkiisa sideetan iyo labadii baan degay baro marka sanadka hawdka yimid waxaa dhacday marka inaan walaasaha qodano erka biya badan fadhiisay qoraxdu dhaw kor buu ka jiray marka aan ku jiray guriga sanad baan ku jiray waxa weeye isaguna waxa lagu goobkan wuxuu baxay 1875 ayuu baxay marka waa goob taariikh dheer leh waxa weeye nin jiray goob leeyahay faras goob dheer marka loo soo jiray xuduudka laga soo dhaqaaqo quruud lagu soo socday cayn lagu socdo waxa dhacday wuxuu ka muuqan jiray 80 km isbara uu dhacay kii labaad isagu noqday oo gabka aad dheer caanka weeyaan marka waxa weeye taariikh badan buu leeyahay anigu gaalaba ku raacaa runtii aan ku arko ku raacaa marka waad mahadsan barnaamijka baro dalkaaga hooyo ku xidhnow Bidan Media saaxiibka bulshada.